marka aad ma uga murugooday markaan arkay shaqaday qabanaysay. Qodob waxay qabanaysay shaqo soomaali badan ay u baahan tahay inay ku baraarugto, oo aynu ku ilownay ama ay naga jeedisay magaaladii sokeeye iyo colaadihii nagu raacay iyo dowlad ahaantii, oo ah inaynu ku faano oo ku hanweynaano dalkeena iyo dadkeena, oo aynu jeclaysano qof kasta oo dadkeena ka mid. Dadkeena colaadihii waxay nagu dhaliyeen inaynu noqono dad niyad jabsan, han jabsan, shaki iyo cabsi iyo tuhun uu dilooday. Qofka soomaaliga markaa u fiirsatid wuxuu ka fekerayaa keliya wax khaldan, ama aada wax ku saabsan qof kale, ama aada wax ku saabsan qabiil kale, ama wax ku saabsan madax soomaaliyeed ama mucaarad soomaaliyeed ama dal kale toodirisa ama dal kale oo dibadda. Wax kasta waxaynu aragnaa qolaadii xumaan bay ka dhex aragnay, halka hodan ay wax kasta oo soomaaliya qurux ka aragtay. Bal waxaa arkaysaa iyadoo qof oo calahad baalkan maxaa lahaa gaarigan dameer ku jiido, gaaridameer iyadoo fuushaha arkay qofkii dameerkooda la sheekaysteen soo la qosinaysa. Waxaa arkay iyadoo xayata joogto dhalinyaro soomaaliyeed oo barwaal ciyaaraya la sheekaysanaysa. Waxaa arkaysaa iyadoo gabdho soomaaliyeed oo shaah karinaya la sheekaysanaysa. Waxaa arkaysaa iyadoo qof soomaaliya oo fanaana la sheekaysanaysa. Waxaa arkaysaa iyadoo qof soomaaliyeed oo shiikha la sheekaysanaysa. Waxaa arkaysaa iyadoo gobollada soomaaliyeed mid kasta tegaysa. Waxaa arkaysaa iyadoo dhalinyaro soomaaliyeed la sheekaysanaysa. Waxaa arkaysaa iyadoo qof kasta oo soomaaliya iyo meel kasta oo soomaaliya qurux iyo wanaag ka arkaysa. Marka hodan waxay mudan tahay kudayasho, waxayna mudan tahay marka waxaana la ii sheegay hodan inay ku dhalatay inay ku kortay maaqaa, laakiin anyway iyadoo yaray hadday ugu yaraato ay tagtay dibadda adinkaada ku dhalatay, af soomaaliga waa nuweyda baratay, ama weliba soomaaliga aad nuga qoryadaa isku qosmi jirtay markay cajaladaha arkay markay wararka qaarkood sheegayso. Marka waxaa la gaaray waqtigii aynu qabkeenna iyo hankeenna iyo jacaylkeenna uu soo noqon lahaa. Qabkeenna iyo hankeenna macnaheedu maaha kibir iyo islaweyni iyo maaha, laakiin inaad yani ahaatid pride iyo dignity. Marka hodan allahuma xaristo iyo intiba.